gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir abukate saalax cali maxamuud iyo wafdi ka socda garsoorka soomaaliya ayaa ka qaybgalay shir muhiim ah oo ka dhacay talyaaniga guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir oo hogaaminayay wafdi ka socda garsoorka soomaaliya ayaa ka qaybgalay shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada roma ee dalka talyaaniga shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo cusbuonaysiin lahaa xiriirka ka dhexeeya garsoorka soomaaliya iyo talyaaniga intii uu shirku socday waxaa lagu heshiiyey in shirarka dambe lagu kala seexdo heshiisyo iskaashi kuwaas oo ujeeddadoodu tahay in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta labada dhinac ee garsoorka wafdiga ayaa sidoo kale booqasho ku tegey maxkamadda sare ee dacwadaha maamulka halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha maxkamaddaasi intaa kadib waxaa kulan rasmi ah ay la yeesheen madaxweynaha maxkamadda sare ee talyaaniga iyagoo isla soo qaaday muhiimadda iskaashiga labada hay-aadood ee garsoorka intii ay booqashada ku guda jireen wafdigu waxay soo gaareen jaamacadda roma halkaasi oo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha qaybta sharciga ee jaamacadda iyo khubaro cilmi baarisyo ku sameeyey soomaaliya khubaradan ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta garsoorka soomaaliya iyo sidii cilmi baarista looga faa'iidaysan lahaa si loo hagaajiyo nidaamka sharciga ee dalka booqashadan iyo shirarku waxay astaan u yihiin dadaalka lagu xoojinayo xiriirka dhinacyada sharci iyo garsoor ee u dhexeeya soomaaliya iyo talyaaniga zakaria axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho